iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ee dalkani Kenya ay goor si horeysay ku dhawaaqday in markaasi howlgal ka dhanaa laga sameyn doono dalkani Kenya dadka shisheeyaha ee ku dhaqan ayaa xildhibaanka degmada Kamakuji xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waxa ugu baaqay ummada Soomaaliyeed inay isdajiyaan isla markaana aysan saameyn ku yeelan doonin howlgalada dowladda Kenya ay ku sameynayaan gudaha dalkani Kenya ee ku aadan dadka shisheeyaha ee aan markaasi sharciga ku joogin dalkani Kenya. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri: waa nin waddani oo waraaqihiisi haysta iyo nin qaxooti ah oo sharci ahaan waddanka ku jooga iyo dad dheeraad ah oo ku xiran kuwaasoo alien la yiraahdo, kuwaasna kulligood way wada sharciyeysan yihiin, waraaqahoodii bay wataan, hawlahooda iska wataan, wax dambi ay waddanka ka galeen ma jirto. Qaraarkan uu soo saaray wasiirka amniga wuxuu xuseynayaa dadka shisheeyaha ee qaaradaha kale ka yimid, Yurub ha ka yimaadeen, Maraykanka ka yimaadeen, Asia ha ka yimaadeen, oo ku yimid sharciyan waddanka inay ka shaqeeyaan oo work permit haystaan. Dadkaasoo qaarkood uu ka dhacay oo aanan korsan, laakiinse looguma talagelin in lagu ugaadsado shicibka Soomaaliyeed ee waddanka degan, ganacsigooda wata, hawlahooda wata, waxbarashadooda wata. Way soo gaadhay cabsida ka jirta xaafadda, laakiinse anigu ma arko shicibka Soomaaliyeed cabsi inay gasho, sababtoo ah qaraarkaasi iyo ujeedadaasi dadka loo jeedo ma aha. Waxaa mar lasoo qabtay 18 qof, waxaa mar lasoo qabtay 830 qof oo Kenyan ah iyo dad qaxooti ah oo hataa dad Oromo ay ku jireen. Waxaa la keenay police station-kan Pangani, waan kala hadalnay ayagana. Dannay wuxuu yiri wax howlgala oon ka qabsanay islii ama sadadaan ka qabsanay islii ma jirto. Markiiba waxaan ka codsanay police station-ka Pangani inay si degdeg u sii daayaan, waana la sii daayay. Wixii ka dambeeyana wax lasoo raafay amase wax lasoo qabtay oo anigu aan ka warhayo ma jirto. Hadday jirtana waa in si degdega la igu soo sheegaa, xafiiskayga lasoo ogeysiyaa, tallaabaan ka qaadaynaa nimankaasi biliiska. ma dhici karto taasi, inaba ha yaraatee ma dhici karto. Waqtigu wuu kala duwan yahay, ujeedooyinkii lagalaha taasi si kastaba ha u khaldanaadeene way ka duwan yihiin waqtigan. Ma dhici karto mar dambe in guryaha dadka Soomaalida intii lasoo gala in la rafayo, ma dhici karto. Waan ka dagaalamaynaa, heegan baan ahay, had iyo jeer waan joogaa, anigu xaafadda kama baxsani inta badan. Shalay talaba shiro waaweyn baan ka qayb galay, maanta waan joogaa, berrito waan joogaa, waan ka dagaalamaynaa wixii xuquuqda bini'aadanka faragelinaya, waxna u dhimaya xaqa ay dadka Soomaalidu ku leeyihiin dalkan. Midda kalena waxaan anigu la yaabanaa had iyo jeer markii khilaaf yar uu dhaco dadka inuu cabsiga ay gasho. Cabsida xaggee ka timid? Magaalada Nairobi dhismaheeda markii la dhisayay ayay Soomaalidu soo gashay, dadkii dhisay bay ka mid yihiin. Xaafadda Islii 1906 muddo 110 sano laga joogo ayay Soomaalidu soo degtay. Marka marti kuma nihin, xaq baan ku leenahay. Iminka berigii horeeto dad noo hadla siyaasiyan oo noo istaaga ma jirin, way jiraan. Iminka xildhibaanku waa Soomaali, wakiilka dowladda hoose ee Islii North waa Soomaali, wakiilka dowladda hoose ee Airbase waa Soomaali, wakiilka California, saddexda deegaan, saddexda xaafadood ee Soomaalidu ay u badan tahay, intaba siyaasiyan dad Soomaaliba wakiil ka ah. Marka annagu ummaddu qaadanayno, umana ogolaanayno in lagu xadgudbo xuquuqda dadkaasi. Laakiin wixii sharciga jabiya waa in sharciga lala cuskadaa. Qofka dambiilaha ah, qofka wax dhacaya, qofka tuuga ah, qofka masuqmaasuqa ku jira, Soomaalinimo laguma badbaadinayo. Dadkaasi sharciga lala tiigsanayaa, maxakamadaha la geynayaa, marka waa inay isu doodaan. Laakiin nin aanan dembi gelin oo xuquuqdiisa lagu xadgudbaya ma jiro.